سياسي عبد الرحمن دوري او شجرة ايد كوقب تاي مقالة قروة عاصمة الدولة دو بوتلان ايا كهالي حريقة ورية كلوة اذن فارق او لقو حكومي بودة صدن صنوة حريقة سياسي عبد الرحمن دوري ايا شاقي ان كلوة اذن مدة دي وحرنا ايا هيمن الشرعي دراء هاتن اللقو ردي حكوم كلاو شرعي دراء سياسي عبد الرحمن دوري ايا دولة دو اقوب باغي اني كقابي ساي سيدين تاورية اسوغو سياسي قو هذا الكيس السيوة تايو اقوب باغي دولة دو قروة دينك كيهاي مدعوان السيد عبد الله الدني اني حرية دي سدب قو سعوليسو وريها بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan xariga suxufiga weyn ee Kilwa Aadan oo muddo imkay ilaa 3 bilood ugu xidhan garowey afduub waxaan oran karo aan la oran karin waa sharci Kilwa wuxuu markii si hore kamid ahaa shaqaalaha wasaaradda shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha madax qaybeed buu ahaa shaqadiisi horena Kilwa waxa uu ku waayay shaqada waxay ahayd post yar oo uu Facebook ku qoray waa nin aabo ah carur korsada degan magaalada Garoowe xaqdarada lagu sameeyay ee shaqadiisa hore ku waayay waxa uu go'aansaday inaannu cid dambe si daba dabaysan Kilwa markii dambe wuxuu ka mid noqday suxufiyiinta ka hawlgala magaalada Garoowe ee Puntland waa nin saxaafadiisa iyo hawlkarnimadiisa iyo hal abuurnimadiisa ay runtii ku weynay dhammaan saxaafiyiinta reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba markii dambana waxa loo xiray kilib uu duubay oo ka hadlayay rayiga dadweynaha markii dambana lagu eedeeyay inuu duubay madaxweyne Deni oo sawirkiisa la jeexjeexayo laakiinse waxa ayaan darro noqotay in wax cadeyna lagu waayay maxkamad ciidana la saaray siduu u yahay argagixiso ama uu si uu qof ciidana yahayba dastuurka Puntland wuxuu qorayaa qofaan ciidamada ka tirsanayn ama hub ciidamada lagu qaban ama diriiskooda lagu qaban inaan maxkamad ciidan la saari karin laakiin muddooyinka dambe oo uu Deni la soo baxay dictatornimo iyo sharci burburin iyo dastuurka talaabasho waxaan Kilwa la saaray maxkamad ciidameed maxkamadda lafteedaba waxay ogaatay inaan wax dambi lahayn 3 bilood oo sharci darha baa lagu xukumay haddana rafcaan baa laga qaatay waxa 3 sano lagu xukumay halka waxa ka muuqatay inaan Kilwa sharci ku xurnayn dastuurka Puntland qabanaynin mid dhaqan qabanaynin mid islaam qabanaynin laakiin waxa loo haysta ay tahay qabiil iyo reernimo iyadoo loo sibir saarayo inuu sawir la galay wasiir Jamaal oo ka tirsan dawladda federaalka wasaaradda qorsheynta ah oo la leeyahay waa isku qabiil oo qofba ku adeegsanaya Denina afkiisa wuxuu ka sheegay in cid kale adeegsanayso taana waxaan u aragnaa inaanay in loo ataagay ama loo bartilmaameysay inay tahay waa qabiil waxaan saleeyaa waxaan ognahay muddooyinka dambe in beelihii walaal ahaay muddooyin hore xurgufi dhex taalay inay hadda si wanaagsan oo qiimo leh oo tolnimo leh oo diris wanaag leh hadda loo soo midoobayo Denina wuxuu abuurayaa in wixii dib loogu noqdo oo uu afduub ugu haysto Kilwa reernimo Kilwa reeru ka soo jeeda gobolka Hayland iyo Sanaag buu ka soo jeeda hadii laga ficil qaadanayo 100 qof oo xilal haya oo ay Deni iyo Arantjan isku riyeen baa loo xiri karaa laakiin intaas oo dhan waxaa laga doorbiday inaan sharciga iyo wax wada lahaanshiya iyo wanaagaan laga talaabsanin laakiin hadda waxaad moodayna wixii ka soo tagtay oo xaaladu maraysa alamtare la soo dhaaf oo ay noqoto qofkii hadlaba in jeel la geeyo shalay baa loo dulqaatay oo gudoomiyaha baarlamaanka xabad lagu riday annaga xasanadiisi aan sharciga waafaqsanayn oo waga qaatay intaaba waa ka aamusnay iminkana waxay maraysaa in wareeyayaashinta xabsi lagu xidho la yiraahdo military baa la saaray maxkamad military oo meel ka timid oo aan la garanaynin in badan Deni wuxuu ku celceliyay sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo haddii sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo wax wada lahaanshi meesha waa ka baxaya inaan ka dhalinyarada ee suxufiga ah ee sida xaqdarada ah ku xiran waxaan idin sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in la soo daayo faraha laga qaado qaabka qabiilaysan ee loo soo daayna laga waantoobo haddii kale waxaan idin sheegaynaa inaan la mahadin doonin ma jecelin dadka in dagaal sukeeyo lagu celiyo diris wanaagga wax la yeelayo wadajirka iyo wax wada lahaanshiyaha boog iyo dhaawac loo yeelo sharciyad ninkaas uu ku xidhan yahay noocay doonto ha noqotay ma jirto siduu sheegay gudoomiyaha maad ee suxufiyiinta Puntland haysta waa kii yidhi xataa waxaan la noqonay qareenkayagii oo uu arkay waxa meesha ka socotay inay tahay tacaddi halka maanta Kilwa marayo iyo ka aamusnaanta reer Sanaag iyo reer Hayland
waxay markhaati ka tahay dadkan in la dulleystay ka soo jeeda sanaag iyo haylaag si allaaliyo si la doono laga yeelayo intaas iyaga laftooda waxay ka tahay dulqaad haddeese mar dulqaadku ka dhammaado waxaan ogahay inaan la mahadin doonin falalka ay ku kici doonaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa haddaan deg deg loo sii daynin kilwo aadan inaan dhallinyaro oo suxufiya oo aabba ah ubad korsanayay haddaan deg deg loo sii daynin waxay dhali doontaa dhaawac gaadha deegaankeena iyo degsiimooyinkeena iyo wax isu ahaanshiyaheena intaasba dhaawac bay gaarsiinaysaa kilwe uma xidhna dastuuru jabiyey sharci uu jabiyey waxaan ognahay suxufiyiin badan oo ay adeegsadaan aranjan iyo deni inay ismacaayaan siyaasiyiin caayaan deegaamo caayaan wax lagu siiyo heer waxa la gaadhay inta madaxtooyada lasoo galo qol ka mida madaxtooyada lagaga soo duubo iyagoo reer caayaya oo qabiilooyin caayaya oo deegaamo caayaya ayaa kuwa weliba waxbaa loogu daraa iyadoo la doonayo in dadka qaarkood lagu bajaqiyo inaan dhallinyaroon afkiisa erey xun iyo geef iyo gardaratoona laga haynin waxaa jeelka loogu haystaa rag baa la ogaaday oo deegaan baa la ogaaday inaanay damqanaynin dareenkiina ka tegay laakiin waxaan idiin sheegaynaa war dareenkii nagama tegin duqubnanan ma nihin afka aan ku aamusan nahayna nagama aha jileec iyo dadla'aan nagama aha waxbaynu xeerinayna wixii aanu xeerinayna waanu tuurna xilkasnimadii aad nagu ogeedayna waa ka tegaynaa أحمد يوسف أحمد عبد الشاوي في أو إس تي في بران